wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed iyo gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Haaji Yuusuf oo warbaahinta si wada jir ah ula hadlay ayaa beeniyay cilmi baaris lagu sheegay in xanuun kala duwan oo uu ka mid yahay kasarka ku dhaca beerka laga qaado qaar ka mid ah dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaalida isla markaana lagu cuno daraasadan ayaa laga qaaday xarumaha lagu iibiyo dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaalida ee suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho dalagyada daraasadan lagu sheegay in xanuunada laga qaado waxa ka mid ah galeyda cad iyo tahurdiga karowga casaan iyo noociisa cadaanka qamandiga mas'uuliyiintan ayaa sheegay in cilmi baaris ku sameeyeen dalagyadan lagu sheegay in xanuunada laga qaado waxayna beeniyeen arintaasi iyagoona ku sheegay wax ma kama jiraan ugu horeynba waxa halkan ay ka hadlay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Haaji Yuusuf annagoo cilmi baarista ka duuleyna ayaanu ka wada shaqeynay wasaaradda beeraha sidii aanu itemada ama sheeyada la soo baaray aanu suuqa hargeysayntan uga qaadno aanu anaguna soo baadno marka waxay ahaayeen shan shay iyo mid kaloo dheeraad aanu waanu ku darnay lixdaba waanu soo baadnay lixdaas oo ahaa galley galleydoo makaatii cadayd iyo tii hurudiga ahayd ba yalowga ahayd garowgii oo isna ahaa kii cadaa iyo kii casaaba iyo qamandidii waxaan kala ku darnay ina heedin oo ku darnay inaan soo baadno waxaan ina ka dhasha muxuu ahaa bacteria ku dhalata muxuu ahaa alaabtan aflatoxins kaasi markaa waxa leedahay limit oo heertayeed ah limit ka markaa inaanay dhaafin waxaan markaa natiijada aan idin la wadaagaynaa inta shay aan soo sheegay ee ah cuntada aynu cunno ee qamandida garowga heeda ka kooban natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflatoxin ah oo aan ku aragnay aanay jirin marka natiijadii waa taas weeyaan waxaanu ku qaadnay suuqa Hargeysa geestiisa isna waxa halkaas ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed sida uu gudoomiyuhu runtii ina sheegay waxa muddadii u dambeysay muddooyin muddo kooban inaga xito runtii waxay dowladda Soomaaliya aynu jaarkanahay ay magaalada Muqdisho iyo Bakaaraha ka qaaday saambalo Bakaaraha dhexdeeda ka qaaday saambalo waay raashiga dalka ka soo go'a runtii ay sheegeen inay xanuun keeneen markii aanu taa ogaanay waan la wadaagay runtii gudoomiyaha dibadda waxaanu istiray sidee baynu markaa inagu maadaama Soomaaliya laba dowlad baynu ku kala nahay iyagu haddii xanuun ku sheegeen dhulkoodii ama raashiga waddanka ka soo go'ayay Soomaaliya inu jaar kanahay dadkan waa shikeeyaan waxay soo nayntolo waxaan mar runbaa masuaabeen dibadda waxaanu go'aansanay in anaga iyagu ay hay-addu aanu ka wada shaqeyno inaanu saambal ka qaadno wixii dalagii dalkiina ka soo go'ay weliba waxaanu saambal ka qaadnay dalagii sanadka soo go'ay iyo kii sanadkii hore soo go'ay baanu saambalka qaadnay dibadda waxaynu u dirnay caalamka meeshii aanu Imaaraadka loo diray muddo badan baan runtii sugaynay oo muxuu ahaa in jawaabta aanu helno si aan bulshada ula wadaagno in waxa dalkeena ka soo go'ayaan waxaanu ku jiray waxyaabaha runtii aynu saambalka qaadnay waxa mid ahaa gelid oo laba nooca tacas iyo ta cadaanka qamadiga oo dalkeena imkan soo saarnay isna saambal laga qaaday oo laba nooca waxaa laga qaaday garowga oo isaguna laba nooca waxaa laga qaaday heedi oo iyaduna muxuu ahaa saambal laga qaaday intaa shay ee dalkeena aynu ka qaadnay saambalkiisa aanu u dirnay waddanka aynu jaarkana Imaaraadka waxa Ilaahay mahadiyay in aan muddo aanu sugaynay kooban jawaabta inaynu helno tusaale dokumentkii natiijadii soo baxday in haba yaraatay raashida waddankeena Soomaaliya ka soo go'ay aanu xanuunka Soomaaliya lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya Bakaaraha ka qaaday raashinkeeda aynaynu wax shaqo ku lahayn Xamse Saciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa